dugsiga lama huraan college ee magaalada Ceyr Gabo ayaa habeenimadii xalay munaasabad casho sharaf ah u sameeyay qaar ka mid ah ardayda dugsiga lama huraan college ee magaalada Ceyr Gabo, gaar ahaan ardayda ka qalin jabinaysa luqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale maadada xisaabta. Munaasabadan casho sharafta ah oo ka qabsoontay hotel Ceyr Gabo Biisana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, macallimiinta qaar ka mid ah dugsiyada, iyo sidoo kale ardayda dugsiga lama huraan college ee magaalada Ceyr Gabo iyo weliba maamulka dugsigaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga lama huraan college ee magaalada Ceyr Gabo Xamse Xaaji Cabayd iyo sidoo kale Caamir Cali Xasan oo ka mid ah macallimiinta dugsigaasi. College-ka maantana aasaasan waxay ahayd bishii 2016. waxaan ku aasaasnay arday tiradeedu gaadhayso 4 arday baan ku aasaasnay. Gurubada qaar baa waxa dhiganayay 3 arday baa dhiganayay. Maantana waa maasha Allah, mar haday dhiganayay arday inta leegtiradeedu dhamaan ardayda ka howlgashay iskuulada iyo muxaddada ay u badan yihiin college-ka lama huraan college. Waxa ka qeynin jabiyay college-kan dafcad gaadhaysa 34 arday baa ka qeynin jabiyay. Runtii aan ku ardayda maanta ugu fiican Ingiriisiga. Maanta waxa halkan fadhiya laba dafcadood baa fadhiya. Labada dafcadood waxa weeye waa dafcad ka baxaysa muxuu xisaabta. Maadaama ardaydu inuu kaliitan xisaabta, waxaan soo kordhinay qayb iyo xisaabaadka si ardaydu u noqdaan arday iyo qaybta xisaabta aad ugu wanaagsan. Ardaydaas waxay weeye dafcadii guureysa ka qalin jabinaysa qaybta xisaabaadka. Waxa kale oo yana dhac socda arday ka baxsan qaybta Ingiriisiga oo ah iyo ilaa 12 arday isku jira oo qaybta Ingiriisiga ka baxaysa. Runtii hoolkayaga iyo hadafkayaga waxa weeye inaanu ardayda aanu gaarsiino meesha ugu quruxda badan. Caawa halkan waxaan isku nimi waa sharaf ay u qabteen ardayda lama huraan college, ardayda ka qalin jabinaya isla college-ka. Waxaan rajaynaynaa kuwan casharafta sameeyay laftigooda in iyana habeenada soo socda ama sanadaha soo socda iyana loo qaban doono. Aad bay farxad aniga igu tahay iyo macallimiinta, haddaan nahay macallimiinta lama huraan college, inaanu farxadda la qaybsanno, wada cashayno, wada fadhiisanno ardaydii aanu inta badan wax soo baraynay, kuwaasoo ah ardayda Ingiriishta iyo kuwa xisaabta. Runtii macallimiinta, haddaan nahay macallimiinta lama huraan college, waxaan u taaganahay oo har iyo habeen aan u taaganahay sidii aanu gobolka waxbarashadiisii tayo waxbarasho tayo leh aan ugu soo celin lahay. Waxaan kale u taaganahay in ardayda doonaysa mustaqbal wanaagsan ama ardayda doonaysa higsi mustaqbal inaanu gaarsiino higsigooda iyo hamkooda iyo hankooda mustaqbal. Sidaasoo runtii ah aan oran karo waa arday aan u soo xulay gobolka si ula tartami lahaayeen gobollada kale. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsigaasi ee munaasabadan casho sharafta loo sameeyay, iyaguna geestooda ka mahadceliyay munaasabadaasi. Munaasabadani maanta waxay daaran tahay arday ka qalin jabinaysa college-ka lama huraan college, ardaydaasoo caawa lagu sii sabootiyo iyo casharaftan oo ay marti u yihiin macallimiintii iyo ardaydii si qurux badana insha allah bniyahi kariin aanu usii saari doono. Casharaftan waxay daaran tahay ardayda ka baxaysa college-ka oo ah labada dufcadood oo ah Ingiriiska iyo xisaabta, ardaydaas oo casharaftan lagu sii sagootiyayo. Iyo waxaan kaloo halkan maanta fursadan aan kaga faa'iidaysanayaa qiimaha uu leeyahay college-kan. Maanta waxaa la oran karaa dhalinyarada gobolka waa 20 gobolka ayuu soo saaray macalin Xamse, ilaahay miisaadka xasanaadka isagana ha ugu daro. Lama huraan college macalimiin aad u qaaliya way ka mid yihiin Xamse Xaaji Cabeed iyo macalin Caamir Cali Xasan oo runtii si wanaagsan noo soo gacan qabtay. Xisaabtuna runtii waa markii koowaad ee gobolka xisaab bareefad bixiyo laga qalin jabiyo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa macalimiinteeda qaaliga. Runtii aniga waxaan soo galay bareefadka muddo waxaan dhigayna iminka sanadkii wax badan bay iskaga bedelay. Anigu markii hore Ingiriiska ma aqoon, laakiinse iminka wax badan bay iftiimay. Runtii wax badanna waan ku aqaanaa oo waxyaaba badan way fufuri karaysaa iminka. Waxaan yahay qof wax bedela, waxaan oran karaa macalin Xamse waa ka kow. Inaan laba sano ka bacdi aanu qalin jabinayno oo aan caawa noogu talagalay xafladdeen ama casho sharaftan, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dugsigan lama huraan college. Nama siiyo aqoon oo keliya, balse wuxuuna siiyaa sidoo kale dhiirigelin taas aan ku socon karno dhanka waxbarashada. Marka waxaan idhi aqoon waa lama huraan, hankaaguna waa cilmiga, inaad hanataad rabtaa caqligu garashuu hagaa garaadkuna haatan korur baan anaa isla hadlayay marka.
qaar kamid ama ti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi casha sharaf tahayd oo halkaasii ka hadlay ayaa geestooda amaanay dugsiga lama huraan college ee magaalada Ceyrgabo waxaan mahadlabaad u jeedinayaa schoolka ama college ka lama huraan college oo ilaa maalintii magaalada laga furay ilaa maanta runtii noqday waxa weeye cadceed u soo baxday magaalada Ceyrgabo dufcada farabadan runtii soo saaray jiilal farabadan waxa weeye magaalada iyo gobolka wax ka bedeli kara soo saaray iyagana runtii mahad gaaran waxa weeye u celinayaa mahadnaq u jeedinayaa maamulaha college-ka Xamse Xaaji Cabeed iyo macallimiinta kale kala hawlgala waxaan leenahay juhdiga in Allah barakeeyo halkaana ka sii wada qofka muslimkii waxaa la rabaa inuu noqdo ku dadkiisa anfaca inaad keliga uu noolaato qiimo ma aha waa inaad ummadaada aad anfacdo sidoo Xamse Xaaji Cabeed oo ino anfacay gabagabadina waxaa halkaasii ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga Cali Axmed Cabdiraxmaan marka insha Allah taala khayr baa idin jeenaya insha Allah waxay idin jeenaya inaad halka hore uga sii socotaan aad iyo aad buu maxay tahay iskuulkan private-kii noogu calaamadsan iskuulada aadka noogu calaamadsan buu ku jiraa magaca kule buu ku jiraa waxyaabaha dugsi loo kale noogu qiimeysan yahay waa arday waa macallin ardayda wax gelinaya oo waqti gelinaya oo fikir gelinaya Cabdiraxmaan Axmed Al-Sirstar TV Ceyrgabo